وابدو هو جامين يوم مذاق عيني كو حقان كدبل تقبرة كاني هير شابالي مضان يوسف أحمد حجر دبقيد هو قاري مقالة بلد وين حارون تقبل كهيران قرام كدير رضاها اي مقالة بلد وين محا كوسو دبي حبنو كترسن لبدا قولة دبل تقبرة كهير شابالي امام الكا قبل كهيران سياسين يسراكيل علم دا حوغ وسوغ جرا كوا مامل كا ايو كوا اميسون سوغ ايو امنيغا مقالة madaxweyne ku xigeenka ayaa sheegay in magaalada Baladweyn doorasho lagu qabanayo waxa uu shacabka magaalada iyo guud ahaan barar Hirshabeelle uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada amaanka meeshan doorasho lagu qaban rabaa hadii Ilaahay idmo doorashadu hadii hadda dad badan ayaa jooga magaaladan dadkii loogu talagalay waa jooga dad ay inta hadda magaalada joogta aan wax badan ka yareyn ayaa imaan doono ama erga ku imaan doona ama musharaxnimo ku imaan doona ama taageero ku imaan doono waan codsana ciidamada abniga iyo maamulka gobolka iyo heer gobol iyo heer degmo waxay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada doorashada ay ka shaqeyn doonaan shacabka reer Baladweyne waxaan ka codsana ama reer Hiiraan waxaan ka codsana ama reer Hirshabeelle waxaan ka codsana inay ka shaqeeyaan ay la shaqeeyaan qolada abniga ka shaqeynaysa oo abniga doorashada ka shaqeynaysa inay la shaqeeyaan aan ka codsana doorashadii waa lagu jiraa isteedyada kale waa bilaabeen oo waa ogtihiin annagana waa bilaabayna haddii Alla idmo waxaa hadda laga dhiman oo weli aan la noqnoqonaynana raggaas xiraay arrimahooda iyo waxyaabo kale oo yaryar oon iyagana aan dhammaystiri doono haddii Alla idmo waxaan codsanaa ku celcelina abnigeeda waa laga shaqaynaya shacabka waxaan ka codsanaa inuu la shaqeeyo ciidamada abniga inuu la shaqeeyaan shacabka ka codsana oo meesha ciddii ilaahay waxa uu alfaahili doonta kursi walban oo qabiilka iska lahaa ku tartami doona qabiilka qofkii alla uu alfaana ka heli doona zikriya cusmaan cabdizaki soomaali warbaahin city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.